madaxweynaha mareykanka Donald Trump oo iminka lagula tacaalayo cisbitaalka Walter Reed xanuunka COVID-19 ee haleelay. Maxaa dhici doona haddii Donald Trump ay timaado in caafimaadkiisa uu sii xumaado, ayna dhacdo xil gudasho la'aan ku aadan muddada xafiiska uga dhiman, ama in dib loo soo doorto? Dastuurka Mareykanka ayaa qeexaya qodob ku aadan beddelkiisa, si ku meel gaar ahna wixii loo yeeli lahaa ama haddii kale wax ay dhacaan. Qodobka 25-aad ee dastuurka Mareykanka wuxuu qeexayaa sida ay tahay in madaxweynaha si ku meel gaar ah uu ugu wareejiyo awoodda madaxweynaha ku-xigeenka qoraal ahaan haddii ay ku timaado qofka madaxweynaha ah in uu gudan waayo waajibaadkiisa. Qodobkaasi oo si buuxda u daboolaya cidda beddelaysa madaxweynaha haddii ay ku timaado dhimasho ama iscaasilaad, waxaa xeerkaasi horey loogu dhaqmay sanadkii 1963 markii la dilay madaxweyne John F. Kennedy. Qodobka 25-aad farqadiisa 3-aad waxay si gaar ah u muujinaysaa in madaxweynuhu si mutadawacnimo ah uu xilka ugu wareejiyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha qoraal ahaan wuxuu ku wargelinayaa madaxweynaha ku-xigeenka in uu taageero ka helo golaha senatka iyo afhayeenka aqalka wakiilada muddada xil gudasho la'aanta madaxweynaha, si xilka ku meel gaar ahna uu u hayo madaxweynaha ku-xigeenka. Haddii uu madaxweynaha ay noqoto inuu shaqada dib ugu soo laabto, waa in uu qoraa waraaq kale isagoo taasi oo sheegaysa in uu diyaar u yahay in uu dib ugu soo laabto shaqada uuna qaban karo. 13-kii Juulaay 1985, madaxweynaha xilligaasi Ronald Reagan ayaa diyaariyey waraaq uu mas-uuliyadda ugu wareejiyey madaxweynaha ku-xigeenkiisii George W. Bush mar qallin caloosha lagaga sameynayey, wuxuuna awoodda ku wareejiyey Bush 8 saac oo maalintaasi ka mid ah. 2002 iyo 2007, George W. Bush wuxuu adeegsaday sharciga 3 mar oo qalliin isna lagu sameeyey, wuxuuna awoodda ku wareejiyey ku-xigeenkiisii Dick Cheney, kaasi oo isna xilka hayay muddo 2 saacadood. Haddii madaxweynuhu uu dib ugu soo laabto xafiiska uuna u soo qoro madaxweynaha ku-xigeenka qoraal uu ku sheegayo inuu awoodda dib ugu soo celiyo, madaxweynaha ku-xigeenka ama awood kale ayaa diidi karta in dib loogu celiyo madaxweynaha mas-uuliyadda. Markaas golaha Kongareeska ayaa ka shiraya arrintaasi si xal loogu heli lahaa. Haddii 3 meelood oo 2 isku raacdo Kongareesku in madaxweynuhu aanu sii wadi karin shaqada xafiiska, madaxweynaha ku-xigeenka ayaa sii ahaanaya kusimaha madaxweynaha ilaa iyo inta madaxweyne cusub laga dhaarinayo. Sida uu qaba dastuurka Mareykanka, madaxweynaha ku-xigeenku waa qofka qabanaya darajada madaxweynaha haddii ay dhacdo in madaxweynaha xilka laga xayuubiyo, uu geeriyoodo, uu iscasilo, ama ay ku timaado xil gudasho la'aan. Tani waxay dhacday marar badan. 1974, madaxweyne Richard Nixon ayaa iscasilay kadib fadeexadii Watergate, markaasi oo ku-xigeenkiisii Gerald Ford uu noqday madaxweynaha waddanka Mareykanka. Haddaba iyadoo doorashada waddanka Mareykanka ay ka dhiman tahay 29 maalmood, maxaa dhici doona haddii Donald Trump uu xafiiska ku soo laaban waayo, xisbigiisana uu go'aansado in ay beddelaan oo ay soo sharaxdaan qof kale oo doorashada u matala? Richard Bildes oo ah professor ka tirsan jaamacadda New York wuxuu leeyahay haddii uu jiri lahaa waqti ku filan, xisbigu wuxuu samayn lahaa in uu beddelo magaca ku qoran waraaqaha doorashada gobol kasta. Hadda waxaa cad in waqti ku filan arrintaasi aanay jirin, waana haddii arrimahaasi ay dhacaan 2 ilaa 3 toddobaad kadib. Markaas waxaa hubanti ah in madaxweyne Trump magiciisa uu ku ooli doono waraaqaha codbixinta wax kasta oo dhaca. Doorashada Mareykanka goor horeba waxaa codkooda dhiibtay 2.8 milyan oo qof, kuwaasi oo ku codeeyey waraaqaha boostada ama codeynta xilli hore waxa loo yaqaan. Doorashada madaxweynaha Mareykanka ma ahan doorasho guud oo dadweynuhu ay toos u doortaan madaxweynaha. Waxaa 50 gobol laga doortaa ergada codeynta, kuwaasi oo iyaguna sii doorta madaxweynaha, taasi oo macnaheedu ay tahay in gobollada sida ay u kala dad badan yihiin ay u kala cod badan yihiin. Tusaale ahaan, New York waxay leedahay 29 ergo codeyna, halka gobolka California uu leeyahay 53 ergo oo codeyna. Haddaba iyadoo cudurka COVID-19 laga dabiibayo madaxweynaha, waxaan la ogeyn mustaqbalka siyaasadda Mareykanka ilaa iyo xaaladda caafimaad ee Donald Trump ay dhinac u dhacdo.